shirkii golaha wasiirada Soomaaliland oo ka qabsamay xarunta madaxtooyada Soomaaliland ayaa intii uu socday waxa laga dooday arrinta saami qaybsiga iyo dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliland ku yimid. Shirkan oo ah warbaahinta loo ogoleen ayaa war saxaafadeed laga soo saaray, waxa lagu sheegay in wasiiradu ay ka doodeen arrimaha saami qaybsiga, kuraasta baarlamaanka oo in dhaweyd ah caqabadaha ugu badan ee doorashooyinka Soomaaliland ku gadaaman, iyo arrinta dib u dhaca doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa guddi wasiirada u saaray arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo ilaa imika horta la golaha wakiilada ee hadda waqtiga loo kordhiyo, sida lagu sheegay war saxaafadeedkaasi. Intii uu shirkaasi socday ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in war saxaafadeedkaasi ay madaxtooyadu kasoo saartay shirka kadib in warbixinna lagaga dhageystay wasiirada arrimaha diinta iyo awqaafta, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, kuwaas oo ka warbixiya qorshayaasha horumarineed ee wasaaradaasi. Guddida madaxweynuhu u saaray arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo ah caqabad ay ka dhacashay xukuumaddii ka horreysay ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo uu hoggaaminayay ayaan ilaa imika loogeyna halka ay ka geli doonto arrimaha iyo sida ay uga gudbi karaan caqabadahaasi soo jireenka ah.